بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، الصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين وآله وأصحابه وبعد. walaalaha meel kastoo dunida kaga sugan tihiin habeen iyo ragbaba waxaan nagu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. walaalayaal, waxaan jeclahay muddo aana dheereyn inaan maanta ka hadalno mowduuc aada u adag, mowduucaas oo ku saabsan dalka Jabuuti amba jamhuuriyadda Jabuuti. sida aan ognahay, Jabuuti waxaa ka dhacday wax la yidhaahdo kaaritha oo aada u adag baa ka dhacday Jabuuti. kaarisadaas amba catastrophekaas waxa weeyaan waa arrin u baahan in aan ku eegno aragti aada u fog oo camiiqa, aragti aan caadi ahayn. waxaa la yidhaahdaa mushkiladdu marka ay caadi tahay, problemku markuu caadi yahay, ambase dhibaatadu markay caadi tahay, waxaa la doondoonaa xal caadi ah. laakiin marka ay mushkiladdu tahay mushkilad adag, waxay u baahan tahay xal adag. marka ay mushkiladdu tahay mushkilad murakaba oo complexia oo isa saaran, waxay u baahan tahay xalal complexia oo isa saaran. mushkiladdu marka ay tahay mushkilad kayra caadiya, waxay u baahan tahay soolishino amba xuluul amba xalal aanan caadi ahayn. sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maanta inaan ka hadlo mowduucan u bixiyey Jabuuti maa bacda alkaarisa. Jabuuti sidee u eg tahay kadib marka ay dhacday katastroofkii naturalka ahaa ee ka yimiday roobkii da-ay, oo ahaa roob caadiya, muddo fara badan ha qaato inuu do-o, laakiin roob haddii lagu talagalay oo lasii diyaariyey dhibaatada sida looga baxayo, ma noqdeen roob problem ama mushkilad keena, ma uuna noqdeen. marka walaalayaal, waxaan rabaa marka hore si aan mowduuceena si cilmiya oo degan aan uga hadalno, qofna kuma ceebeynayno, qofna kuma ammaanayno. waxaan rabnaa dalkeenna iyo dhulkeenna ilaahay uu ina siiyey inaan badbaadsano iyaan rabnaa. marka waxaan u baahannahay inaan arrintan si cilmiya aan uga hadalno. waxaan horta jeclahay marka hore, culummadu waxay dhahdaan dhibaata hadday dhacdo waxaa loo qaybiyaa 3 nooc. hadday dhibaataba dhacdo waxaa loo qaybiyaa 3 nooc. waxaa horta laga eegaa dhinaca dhibaatadu intee bay leeg tahay ballad ahaan. dhinaca marka laga eegayo waxay noqotaa 2 nooc: inay tahay dhibaato soo booddo ah iyo inay tahay dhibaato la filayay. marka dhibaatadu haddii ay tahay soo booddo oonan la filayn, waxaa la yidhaahdaa waa mushkila daarica, waa problem surprise ku yimiday, si lama filaana ku yimid. laakiin haddii mushkiladda lasii filayay inay dhacdo, waxaa la yidhahdaa waa mushkilad la filayay inay dhacdo, markaas diyaar baa loo sii ahaa. dhinac kalea laga eegaa mushkiladda. waxaa laga eegaa mushkiladda culayska ay leedahay. marka dhakaa laga eegayona waxaa loo qaybiyaa 2. waxaa dhahdaa problemku waa ma murakabba, ma isdul yaalla, ma complexba, mise waa basiid oo waa faasiil. marka dhakaana waxay u baahan tahay ta basiidka ana xal basiita, ta murakabka ana waxay u baahan tahay solishino complexi oo isdul saaran oo madaxa la xafuujiyo oo loo saaro guddiyo loo yaqaano guddiyada maaragtay casfu dihniga maskax maaragtay xafuujiska. arrinta saddexaadii waxaa laga eegaa mushkiladda dhinaca cumqiga ay leedahay, gunta ay leedahay. iyada markaa waxaa dhahdaa mushkilad walba markay dhacayso waxay ku bilaabataa problem. mushkilad bay noqotaa, kor bay uga kacdaa, criis bay noqotaa, azmo amba crisis ninba afka sida u yaqaana ayay noqotaa. kor bay uga kacdaa, kaarisay noqotaa, catastrophe bay noqotaa. marka catastrophena
wuxuu ka sareeyaa kriiska iyo asmada. marka aan eegno mushkiladan maanta Jabuuti ka dhacday, maxaan siiraynaa definition nooceebay yay tahay. dhinaca koowaad waa mushkilad la filayay inay dhacdo, ma aha mushkilad aan la filayn oo soo booday sida khudbadii madaxweynaha markuu la hadlayay guddiga Orseek markuu u yeedhay ee wasiirada iyo madaxdu ay ku jiraan, uu kala hadlayay dhibaatada si ay ku mas'uul ka yihiin isaguna uun mas'uul ahayn. marka arintaas waxa weeyaan wuxuu yidhi maxaa taa idan arinta waxaa ka cad oon ognahayna cilmiyan problemka wadanka yaalay waa la filayay inuu roobab da'aan, inuu wadanku yahay waa la filayay maaragtay meelo biyuhu ay qaadaan oo mulaacado waaweyn inuu dalku lahayn waa la filayay, waa la ogaa. amba haddii jiraanna inay aasmeen oo shaqa ay ka socon, amba guryo laga dul dhisay cusub sida kuwa laga dhisay guriga madaxtooyada dabadeeda ee uu dhistay Aljamiil, sida kuwa laga dhisay maxaan dhadaa xaafadaha loo yaqaano maaragtay gabood kat ama kaboodka afraad. dhulkaas oo dhan muulal baa marayay, muulashaas way xidhmeen. muulka kale ee xumbuli mara kartoon ee maaragtay uu xidhmay waa la ogyahay. muulka weyn ee maskiidka hoos mara daba mara maskiidka weyn ee khuruujka uu xidhmay. muulkii weynaa ee maaragtay guudka wax ka qaadayay uu xidhmay. waxaasoo dhan waa la ogyahay. muulashii way xidhmeen. muulashaa xidhmay waxaa la ogaa hadduu roob do-o aan xad lahayni waxa uu keenayo. idan roobka da-ay maanta waxay ku qiyaaseen ragga cirka daba guray 300 ilaa 350 milim inuu ahaa. waa roobkii di'i lahaa 3 bilood gudaheega ayaa da-ay dhowr cisho gudaheega. Jabuuti arintaas way ka dhici jirtay weligeed berigii hore way dhici jirtay sanado badan, laakiin ma laga tabaabaleeshatay waa maya. idan ma ahayn arrin soo booda ah, waxay ahayd arrin la filayay inay dhacdo. arrinta labaad, ma murakkaba ma complexba mise waa arrin yaroo fudud kriiskan dhacay? may waa arrin murakkaba, waa arrin iskugu jirta 3. ilaahay baa roobka keenay, waa nicmad. 2 dadkii baanan isdiyaarin. Orseek ururka la dhahdo waa urur loo yeedho markay dhibaato dhacdo. sida nature-ka ana sidaan sheegi doono waa inuu noqdo urur shaqeeya oo loo shaqo tago oo diyaariya haddii waxaan dhacaan maxaa la yeeli, haddii taa dhacdo maxaa la yeeli. maxaa yeelay wadankeenu waa wadan ku yaala meelo xagga cirkana roobabkuna ay halis ku yihiin oo biyaha ka soo kacaya maaragtay badda Cumaan iyo duufaanada ka imanaya Cumaan iyo biyaha Ocean Indian ka imanaya iyo biyaha maaragtay qabow iyo biyaha kulul ay meesha ay ku kulmayaan baan agteeda naalaa. waxaa laga yaabaa inay waxaasoo dhan keenaan waxyaalo samada ka imanaya. isku diyaarin bay u baahan tahay. 2 waxaan ku naalaa meel gariirku uu yahay asal. Jabuuti waxaan ka baqaya anigu ayaanta ay xoog u gariiri doonto maxaa dhici doona ilaahay nooma keeno. laakiin volcano aan dul fadhinaa aan aamusin oo nool. volcano waxaa loo qaybiyaa 5 qaybta afraad baan ku noolaa anagu. waa volcano nool oo weliba si fiican u nool. volcanoga maxaa ka dhici karaya ilaahay baa garanaya. maxaanu diyaarinay? waxaan kale oo jiri karaya inay dhacaan duufaano. duufaanada waxaa badi inaga qabto ilaahay nagu qadaray meesha yare qaloocan ku naalo, laakiin had iyo jeer laguma talagala qalooc baan ku naala. maxaan ku talagalay ilaahay nooma keene dadkan waalwaalan ee Soomaaliya fadhiya shabaab hadday yimaadiin wax sameeyaan wax culus wadanka sameeyaan maxaan ku talagalay. marka waxa weeyaan dawladdu say u idashahay waxay ku jirtaa wax loo yaqaano istiqaalo. way iscasishay dawladdu, waxay isku casishay waxaan iniga warrami doono yaa badan oo ah systemkii u nool yihiin dadka wadanka xukumaya. marka mushkiladdu waa mushkilad la filayay. mushkiladda marka dhinaca kale ka eegno cumqiga gunta ay leedahay ma problem yaroo dhacayba oo kasoo toosi doono, ma crisis ba aan kasoo toosi doono, mise waa catastrophe oo waa karisa, waa dhibaatadii ugu dambeysay. anu markaan ku eego 3 arrimood markaan ku eego 1 markaan ka eego sidaan u noolahay mushkiladdu maaha azmo, kriis maaha, crisis maaha, problemna maaha, waa karisa, waa catastrophe yar. dhinaca laga eego saan u noolahay, habkaan u noolahay dad dawladnimadiiba garan laha. 2 markaan ka eego dhinaca waxa dhacay yaraanta uu leeyahay iyo problemku inta uu leeyahay
mushkiladdu way culus tahay. arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan ma catastrophekon inta arrintu ay tahay catastrophe waxaad ku garanaysaa waxa weeyaan markii ay dhacday dhibaatadu in la iswaayey wadankii iyo dowladdii iyo dadkii inay iswaayeen ay mar dambe is heleen. haddaba ikhwaani fillah waxaan ka hadlaynaa waxa weeye mushkiladda aan u bixinay Djibouti kadib markii uu catastropheka roobku dhacay maxaa dhici doona, sidee u ekaanaysaa Djibouti ayaan ka hadlaynaa. laba arrimood isha aan ku hayno. Djibouti ma aha wadan cidla yaala, waa Djibouti waa wadan ku yaala meel halbowle ah. Djibouti waa wadan saaxiibo leh, quwadda ugu weyn adduunka Maraykankii baa fadhiya, quwaddii afaraad ee dunida ayaa fadhida Faransiiskii, quwaddii saddexaad baa fadhida Chainihii. waxaa Djibouti la jaar ah wadanadii carabta ee khaliijka ee lacagta badnaa oo qaarkood aan saaxiib dowladdu ay la tahay, Sacuudiga iyo Imaaraadkii. waxaa meesha jooga Qatar oo shicibka iyo dadkaba dowladdaba la saaxiiba. waxaa jooga wadano badan oo jaar inala ah oo inoo naxaya. marka arrintaas iyadoo jirto ayaa ilaa iyo imika aad arki laadahay in problemkii dadka wax ka qabanaya ay yihiin ciidamadeennii oo wax badan haysan, booliiskeenii oo wax badan haysan, dowladeennii marka dowlad la yidhaahdo maaha marka dhada jeebka waa sheegi doonaaye waxaa ku jira oo waxba aan ahayn, iyo dhalinyaro yaryar oo yacyaacaysa oo ay ka mid yihiin dad wadanka laga cashaysiiyey oo dharka inay kaartaysiisi wax ka qabanayeen. okay, waxaas baa jira, laakiin wax maaragtay culus oo arrintan ka hortageega ma jiro. marka arrintaas maxay ku tusaysaa walaalayaal? waxay ku tusaysaa arrin culus oo ah oo inaan isha ku haynaa in ay xukuumaddu ka faa'iidaysan weyday siday uga faa'iidaysanayso, sida ay uga faa'iidaysanayso markay noqoto danta jababka inay adduunka oo dhan keento, markay shicibka dhibaata gaadho inayna uga faa'iideynin in gurmad degdega la galo oo ciidamadan Maraykanka ee 4,000 qof ah, ciidamadan Faransiiska ee 1,500 ah, ciidamadan 10 ku socda ee Shiinaha waxay ka qabanayaan haddii biyahan yar ee magaalada yaala ay nuugayna cabeen. ilaan iyo kuway sitaan qalabkii oo ogiin wadankane waxay oo dhan ku tala galeen maraakiib weyn badda u taalee way ku wada shubi karaan badda ayna huma ka joogaan. waxaan kaloo la yaabay inuu wasiir dhahdo uma baahneen faraha nala soo galaan, laakiin adigu maxaad qaban kartaa haddaad u baahneen? marka arrintaasi waa arrin muhiima. arrinta kaleeto inaan isha ku haynaa waxa weeyaan Djibouti siyaasadeedu waxay ka dhigan tahay inaan naqaano sida loo casheeyo. waa naqaanaa sidee loo casheeyaa, laakiin ma naqaano sidee wax loo qabtaa. adduunku waa saddex siyaasiyiintu: siyaasiyiin wax qabta oon casheyn, iyo siyaasiyiin casheeyo wax qabta, iyo siyaasiyiin casheeyo waxba aan qaban. markaa siyaasiyiin waxaa jira casheyn oo wax qabta, madaxda wadanada la isxisaabinaya ka mid tahay. siyaasiyiin waxaa jira casheeya oo wadanka waxay ka qaadan karaan ka qaata, laakiin wax qabta sida wadanka Malaysia oo kale waan sheegi doonaa wadana exam soo qaadanayaan. iyo siyaasiyiin waxaa jira casheeya oo waxba qaban sida Sri Lanka. Sri Lanka anagu waan isku egnahay. Sri Lanka meelahaas ka egnana caawa ayaan sheegi doonaa. okay, waxa weeyaan walaalayaal anagoo saa waa soconaa. horta siyaasad maxaa dhahdaa? dadkeenu waxay ku leeyihiin arrintan maanta dhacday ku yar baan maqlay in la siyaasadayn. arrintan dhacday waa siyaasad ba. arrintan Djibouti maanta ka dhacday sepa arrin normal ma aha, arrin diiniya ma aha, arrin dhaqan ma aha, arrin fikriya ma aha, arrin waxa dhamaha waa arrin siyaasadeed weeyaan. ma hiya siyaasad? siyaasaddu maxay tahay? siyaasadda culumadeena waa weyn ee siyaasadda daba goor waxay dhahdaan ficlu al-aslahi fi al-makan al-munasibi cinda al-luzum. kelmaddu waa saas. siyaasaddu waa maxay? waa in la sameeyo wixii wanaagsanaa in la sameeyo ahayd. maxaa maanta fiican in la qabto? laxdada maxaa ugu fiican in la qabtaa? meesha maxaa laga qaban karaa? waqtigaana maxaa la qaban karaa? waa intaa siyaasaddu. idan siyaasaddii haddaan odhanay waa ficlu al-aslax, waxa ugu fiican ee in la sameeya al-aslax, al-afdal maxaa ugu fadli badan, al-anfac maxaa ugu anfac badan. ficil weyn waa action. siyaasaddu hadal maaha. siyaasaddu maaha dadka in la soo ururiyo wax loo sheega maaha. siyaasaddu waxa weeyaan waa fal, waa ficil, action weeyaan. actionka la sameynaya waa maxay? shaybaga maanta ugu fiican muxuu yahay? haddii loo baahan yahay maanta ka hortag, haddii loo baahan yahay daweyn, waa in la qabto weeyaan. waa in la qabto waqtigii munaasibkahana, waa in la qabtana meeshii ku munaasibkahaydna laga qabto. hadiya siyaasa. dowlad maxaa la dhahdaa walaalayaal? dowladdu sepa inay tahay dowladdu maaha wax hawaawi ah, dowladdu maaha wax la arkayn. dowladdu waxaa la dhahdaa
iminka waxaa lagu soo koobay kelmad quraatay taqdiim khadamaat dowladdu dadka waxay siisaa service sans service dowladdi ma jirto service dowladdu iminka waxa lagu soo koobay waa service jid baad maraysaa jidku waa inuu fiican yahay dowlad baa jirta service bay bixisay iskuul baad ciyaal geynaysaa iskoolka waa inuu fiican yahay arday wax soo baranayo service dowlad baa jirta dhakhtarkaad tagaysaa waa inaad dawo fiican ka soo qaadatid dhakhtar fiicanna heshid lagu daweeyo waxaad doonayso service dowlad baa jirta waxaad tagaysaa waa cabsootay amnigaagii booliiska u tagaysaa waxaa leedahay waan cabsooday securityga la sugaya waa service waxaad maaragtay ka baqday in lacag lagaa qaato waxaa leedahay banka waan isfahmi weyne afukaabaad qabsanaysaa lawyer ama dowladda kuu qabanaysaa service maxkamad baad tagaysaa ashkatoonaysaa maxkamaddii way kuu xukumaysaa way kugu xukumaysaa service dowladdu waxa dhahdaa waa taqdiim khadamaat haddii waxaa la waayo dowladdi ma jirto ambase haddii waxaasi ay shaqayn weydo sidii loo baahnaa dowladdu way fashila tahay ka dhigan tahay marka dowladdu ma aha diyaarado waaweyn oo la wato ma aha shiro laga soo qayb galo ma aha baabuuro la wato ma aha ciidanku agyaaca ma aha waxaas oo dhan dowladdu waxa weeyaan waa service serviceka labaa loo kala qaybiyaa serviceka sharikadaha iyo dadka iyo serviceka dowladda sharikadu waxay ku shaqaysaa gaaniya waxay ku shaqaysaa sarifadu adiguna waad macaashi anna waan macaashi dukaankaa tagaysaa lacag baad siinaysaa dhar baad ka soo qaadanaysaa labadiin waad macaashi adu dhar baad u baahnayd si lacagta u baahnaa laakiin dowladdu sidaa maaha dowladdu lacag way kaa qaadi cashuur bay kaa qaadi laakiin adiga kugu soo celinaysaa iyadu ma qaadanayso jeeb ma tagayso isagu gaaniyaha maaha ninka dowladda u shaqeeya mishaar buu qaataa si aadba mishaar u qaadatidu siduu kale kale mishaar u qaato unbuu u qaataa waa khaadim waa shaqaale marka dowladdu waxaa lagu soo koobay maanta markii definition la sameynaya waxaa la yidhi waa taqdiim khadamaat okay siyaasadda haddaan oranay intaa waxaan u socdaa meel siyaasadda haddaan dhahnay ikhwaani fillah haddaan dhahnay siyaasaddu waa waxa ugu fiican in la sameeyo siyaasaddu waa afar nooc eeg siyaasadda jabuuti bal ila eega siyaasadda afrika ila eega ta carabta ila eega afka unbaan ka leenahay hebel waa siyaasi ma aha siyaasi waa beenaale siyaasaddu waa maxay ikhwaani fillah siyaasaddu waxaa ugu horeeya waa wiqaa'i ninka siyaasigii waa nin waxa soo socda ummadda ka daweeya siyaasa wiqaa'iya maxaa dhici kara laba example baan isiraya wadanka qatar dhahdo kriis baa ku dhacay la dhahdo xisaar cunaqabatayn intii aan cunaqabataynta la samayn cunaqabataynta waxaa ka soo horeysay hanjabaad 2 sano ka hor sacuudiga u hanjabay masar baa u hanjabtay boqorku wuxuu fahmay in lagu samayn doono cunaqabatayn wuxuu u yeedhay aqoonyahanka ugu waaweyn qatar iyo aqoonyahana adduunka islaamka ah iyo carabta iyo waliba maraykan wuxuu yidhi waxaad ii keentiin haddii qatar la cunaqabatay si u noolaan lahayd wuxuuna yidhi mid degdegoo 6 bilood waxaan ku noolaan lahaa xalkeyga isiya waa la soo bandhigay waa la keenay waxaa la keenay waxii lagu badbaadiyay 6 bilood waxaa haddana la keenay wixii lagu badbaadi lahaa ila abad inta ay qatar noolaan karto 100 sano ma declaare iska aamusay wixii uu qabtay dowladdii sacuudigii iyo wixii way cunaqabateen waxay ugu talagaleen 4 cisho kadib inuu shicibku kaco uu boqorku baxsado wadankana ay dhamaato ciidankii Suudaan soo gasho Yaman laga soo gasho halkan wadanka la qabto laakiin maalintii cunaqabateyntu ay dhacday dadku waxay ku yaaceen bacdaaradii wixii oo dhan ay soo wada iibsadeen subaxii dambe haddana ku yaaceen wixii oo buuxay arkeen dowladdu ma sheegay dowladdu waa aqli bay leedahay waxayga u diyaar waa lagu celiyay marka 15 cisho socoto dadkii way qanceen boqorku maalintaa buu hadlad galinayay wuxuu ka yidhi wadanku uu buuxaa cabsooyinda kadibna waxaa la bilaabay badbaadadii qaran kale istaraatiijiyadii kala dejiyay dadka markay siyaasiyiin yihiin waxay u fikiraan wiqaa'i ka hortag okay madaxweynuhu wuxuu weydiinaya shaqaalihii isagaa mas-uulka ah wiqaayada isagaa la doortay haddii la doortayba laakiin isagaa yidhahda anaa barisana anaad ii idmateen wixii lagu idmaday aaway marka haddaad ku fashilantay inaad dadka masaakiinta la weydiiyo ma aha arrintaas marka siyaasadda koowaad waxaa magaceed maxaa dhahdaa baan nahay waa siyaasa wiqaa'iya wiqaa'i baa dhahdaa baan arrinta labaad waxaa dhahdaa siyaasadda waxaa dhahdaa siyaasa mucaalajiya markuu problemku dhaco iyaa la daweeyaa wiqaayadii kahortagii waa la sameeyey laakiin maxaa ku xiga waxaa ku xiga daweyntii daweynta waxaa la sameeyaa 2 nooc daweyn degdega waxaa loo yaqaana waxa weeyaan état d'urgence ama emergency si degdega loo daweeyaa waa dadku maxay u baahan yihiin biyo u baahan yihiin daway u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin kullu daak baa la galaa amba tii kale marka galaa mucaalaja dheer oo ah juduri xididada waa talabaad wax cajiiba waxa weeyaan siyaasadda wiqaa'iga ma dhicin oo Djibouti wax ma sii diyaarin sida aan sheegi doono
labo tii dawadiina ma hayso waxba ma daweynayso waxay daweynaysaa dadka waxay siinaysaa kiniino acraadii bay daweynaysaa cudurkii maaha wixii cudurka matalayay bay daweynaysaa waxay daweynaysaa maaragtay xumadii dadka dejinaysaa ho biyo u baahantiin raashin ba u baahantiin bay shaqaynaysaa laakiin dadka khalaas bilaa guryo noqonayaan dadku waxay dareemeen in aynan lahayn dowlad difaacda okay mucaalajadii aawe arrinta saddexaad waxaa loo baahan yahay siyaasa inqaadiya siyaasadda saddexaad waxaa dhahdaa badbaado qaran jabuuti waa wadanada u baahan qaran ahaan in la badbaadiyo haddii kale sida jabuuti waxa weeyaan waa wadan la oran doono uu jiray amba la oran doono wadanka waa lala wareegay sidaan isagana arki doono waa afar maaha saddex siyaasadda afaraad la subxaana waa siyaasa istishraafiya waa inuu ninka siyaasigii eego mustaqbalka eego istishraaf inuu sameeyo war halkeen u soconnaa inuu idhaahdo ismaaciil cumar geelle iyo filosofkiisa dhaqaalaha Ilyas Muuse Dawaale waxay sameeyeen waxay u bixiyeen 2015 afar cisho ka hor intuu roobku diin saddex cisho ka hor intuu roobku diin waxay furayeen meel shiinuhu leeyahay oo laga furay hotel aan ku oolin geeska Afrika bal Afrika oo dhan ku oolin hotelkaas bay furayeen madaxweynuhu hotelka taswiirta sarka laawateen uu yaabanaa waa markuu warsu yimaado waxaan yaa la isku balad Shiinaha leh oo meel xidhan Shiinaha ilaa uu Shiinaha uu ka iibiyay uu ka kireeyay ma fargalin kare wax laga sameeyay meesha ra'iisul wasaaruna uu argagax ba ku jiray ministradu way yaabanaan meesha ay joogaan ma Jabuuti baa soo meel kale lahaayeen madaxweynuhu wuxuu waa kaas 2015 talaabadii aanay ballan qaaday laakiin ilaahayna wuxuu keenay roob yiraahda beenaala tahay 2015 wadanku sidan u eegi halka ma gaari karayo waxaas waxba ma jiraan waxaan Shiinuhu dhisanaya isaga dhisanaya laakiin aad shicibkaaga maxaa u dhistay su'aal weyn istishraaf mustaqbal 2015 Dubai baan noqonaynaa Singapore baan noqonaynaa waxaan noqonaynaa maxaan ku dhahdaa Hong Kong baan noqonaynaa waxaan noqonaynaa meesha dhahdaa Bangkok oo kale noqonaynaa waxaan noqonaynaa magac badan baa la sheegaa yani dadka waa la wareeriyaa been baa la wareeriyaa aeroporto la dhigaa maaragtay guuleed iyo Axmed Diini iyo maaragtay okay dikad baa la furay jid baa la furay 2000 la dhisay 10 sano socotay oo dhamaan lahayd ilaa waxa saxahayd ra'iisul wasaarihii Malaz dikadii baad aragtay markii la bilaabay in ay maaragtay fasaadka corruptionku meeshu socdo inay dikadii roobkeedii maanta ay baabiisay imika la furay bil ka hor oo la isku yimid xaflad weyn oo la daasay oo la heesayay oo la lahaa waa ka ma jiro dikadii way baabaday intahat limaada لانه corruptionku waxba ma dhiso corruptionku waxbuu xadaa marka arintan waxaan uga jeednaa calaamadaha lagu garto dawladdu inay tahay fashil inay tahay dawlad dhacday oo waxba qaban karin calaamad lagu garto waxay dhahdaan culimadu waa saddex Jabuuti ka muuqda anu markaan hadlayo ikhwaani fillah waxaan soo akhriyay baa inay sheegaya ma aha waxaan iskaga hawaawiyo su'aal maraan nacayo hebel aan nacayo sida maartay dhalinyaro badan ay sheegayaan ana saas shaqadaasi shaqo ay taala ma aha ikhwaani fil islaam waxa way calaamada dawladda fashilanta lagu garto waa saddex kow maxaa lagu gartaa waxaa lagu gartaa dawlad istiqaalo dhiibtay istiqaalada maxay istiqaaladu waxa weeyaan waa dawlad iscasishay dawladuna wadankuna waa tareen la saaray xadiidka isaga iswada automatic ma buswada qofna ma wado waa kow waa calaamad lagu garto hurdu ka soo kacdo waxaan dhacay muxuu dhacay buu leeyahay isaga is weydiinaya arinta labaad ee lagu garto maxay waxaa lagu gartaa cajizun shacbi caajisa waxba qabanin oo la ilaahayow maxaa sanad u tala gashay kani goorbaana laga qaban shacbi caajisa lagu gartaa fatalabaad shacbiguna waa caajis arinta saddexaad ee lagu garto dawlad fashilatay waxaa lagu gartaa waxayaan dawlad aanan qabanin khadamaadkii servicekii aanan samaynin marka ikhwaani fillah intaas marka aan ka imaado waxaan jeclahay waxaan aad ula yaabay cilaaqada aan la leenahay wadanka Shiinaha يعني Shiinaha saddex cisho ka hor meesha la furay la dhisay anu waan ka argagaxay anu maalinta waan cabsooday anu maalinta waan ooyay run ahaan baan idin sheegayaa laba arrimood daraadeedba waan u dhaxay waa kow waxaan akhriyay taqriir ka soo baxay sunduuqa lacagta dunida IMF-ta ama FMI bas u yaqaan ee wuxuu leeyahay sunduuqaasi Shiinuhu weerarka uu ku hayo Afrika ka sheekeynaya wuxuu yiri baananka Shiinuhu
waxay weerarayaan qaaradda Afrika. Ethiopia oon jaarnahay waxa uu shiinuhu siiyey 12 ilaa 16 milyaar oo dollar oo u dhiganta wax soo saarka Ethiopia boqolkiiba 59. waxa Ethiopia ka soo baxa intaajka maxalliga boqolkiiba 59 waxa Ethiopia ka soo baxa waxa iskale Shiinaha. maxaa yeelay wuxuu siiyey 12 ilaa 16 milyaar oo dhaxaysa. soo soco Kenya wuxuu siiyey Shiinuhu 6.3 milyaar oo dollar oo u dhiganta 57 waxa ka soo baxa Kenya oo dhan. Kenya waxay xoolo leedahay oo dhan wuxuu leeyahay 57. Djibouti wuxuu ku qoray journal Noon Post dhado wuxuu yiri Djibouti تحت السيطرة الكاملة. جيبوتي سيقول شيبا شينها قعنتك وهي اسمع مركها محولي وشقالة جاينه ليه تغييركم محوليه. جيبوتي وحال السيا هل أفر هل دبيع أفر إلا هل دبيع 6 مليار أو دولار أما هو يعني وقل لغتها هذا وين حدثه بقول كيبة تضباطا شن واحد جيبوتي كصوبها شين عليه شينه بانكر هذا أقسم وكويا لجيبوتي نكويا لا دينك او جيبوتي كليه هي isagoo boqolkiiba 50 socdo dinku 2 sano gudaheega ay maftaale FMI gaale wuxuu ku noqday boqolkiiba 85. waxay leeyihiin meel kalena boqolkiiba 87. meel kale waxay qoraysaa boqolkiiba 89. boqolkiiba 89 iyo noqotay 2 sano gudaheega. yani waxa Djibouti yeelo oo dhan 89 boqolkiiba waxa iska la China. marka Shiinuhu wuxuu Djibouti leeyahay intaas. wuxuu nin kale journal ku qoray Djibouti ka qoray ila dhageysta oo maaratay journalka Mareykanka ee Foreign Policy dhado lagu qoray. wuxuu leeyahay Djibouti waxay ka amaahatay Chinaha waxayna karin weligeed inay bixiso. كلمة أوفر سرير جيبوتي واد هرودان جات بالعنيسان اسكو يسين بس جيبوتي وحي كأما هاتي تشينها أكثر ما تستطيع تسديده وحي بحين كرت وحكا بدن وربما وحا لغا يابا وجوران لك حالي وحا لغا يابا إن أي كو قصابتو إن أي أديبتو وحيالا ودن كو أوليه سيدا بورركو كالي بكين سيدا أي سميسي دولة سريلانكا مقال كالي وحولي Chinahu barnaamijyada uu wato wuxuu eegaa marka uu horta doonayo inuu wadan dhaqaale geliyo 3 shay. kow wadanka inuuna lahayn dimuqraadiyad. wadan dimuqraadiyad lacag ma geliyo. waa kow. labo wuxuu eegaa inuu leeyahay qof wadanka oo dhan ka taliya oo aan lala talin. labo. saddex wuxuu eegaa wadanku inuu yahay corruption meesha ugu dambeeyay. saddexda markuu eego wadanka lacag buu geliyaa Shiinuhu. majalladaas waxay tiri Fox Foreign Policy ee Mareykanka waxay tiri waa journal waa magazine deynku wuxuu gaaray wayadu soo qorayso 88 boqolkiiba oo u dhiganta 1.27 milyaar oo dollar. waxay tiri deynka lagu leeyahay Djibouti inta ugu badan waa Shiine. xagan hadalka ila feeriya reer Djibouti. ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia Mohamed Mahathir waa ra'iisul wasaare cajiib ninkaasi. wadanka wuxuu soo dhisay wuxuu soo gaarsiiyey meel uu loo bixiyey shabeeladii uu gaarsiiyey. wadanku u dhaqaaqay wuxuu u dhiibay ninkii wuxuu noqday nin fasaad ka shaqeeya. wuxuu Chinaha ka soo qaatay 23 milyaar oo dollar oo amaahdaana Chinaha uu ka soo qaatayna way cuneen. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxa u kala direen wadanada Carabta qaarkoodna Afrika u soo direen. baan Djibouti ku yaalana lacagta way soo gashay qaar baa dhahda sida adduunyada marka loo socday lacagtaasi wadanka Malaysia lagala baxsaday oo 23 milyaar oo dollar. sharikadaha dhisaya waa sharikado China ah. markuu imika la doortay ra'iisul wasaaraha wuxuu ka yiri madaxweynaha China dhageysta waxaan tuuray heshiiskii naga dhaxeeyay China iyo 3 shirkadood oo shirkada iyo Malaysia. marka muxuu raaciyay wuxuu yiri mudane madaxweyne la nuriidu nuskha jadida min al-isticmaar.
مرة من بوري باش عصب أما بق عصب واستعمار استعمار ديارو من بوري mana karno lacag aan bixinin inaan qaadano sidaa daraaddeed arrintaa waan baabi'iyey shirkadihiina waddankayga waan ka eriyey haguu ku yidhi beijing dhexdeeda bekin buu ku dhex yidhi okay waxaan u imanaynaa su-aal cajiiba waxaan ku fadhaa oon boqolkiiba boqol laga sheekayaa maanta china jabuuti yimid oo qabsanaya waxaan ku xoroobaynaa cadowgii reer yurub waxbana sii lahaa استراتيجيات بقى مدحوينه لب لها بجينها horta waxaan inaga sheekeynayaa istiraatiijiyadda shiinaha dhinaca dhaqaalaha maxay tahay waxaan wax qoran weeyaan jabuuti halistay ku jirto weeyaan iyo wadannada masaakiinta ah ee dariiqa xariirta ku dhacayna leh ee waxa ka sheekanaya maraykan iyo yurub iyo faransiis baa ooya waxa ooya wadannadii lacagta lahayd baa ka ooya waxay dhahdaan shiinuhu wuxuu hayaa faa'iid maali lacag badan oo uu u baahnayn oo milyaar ah lacagta waa inuu meel ku neefiyo waa inuu helo hadduu keeno wadanadan dhaqaalahoogu stabilka yahay uu soo geliyo ku neefi dhahdo waxay galaysaa stabil dhaqaalihiisa waxay ugu noqonaysaa si yaroo caadi ah laakiin hadduu geeyo wadanada duman oo uu xoog u geliyo lacagtaasoo xoog badan baa soo noqonaysa maxaa yeelay wuxuu geliyey wadano aanan ay ka jirin deganaansho siyaasadeed iyo mid dhaqaale marka faa'idkan lacagtan badan waa inuu meel ku soo neefiyo waxa weeyaan waa kow labo waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu sameeyo waxa loo yaqaano isagu meelo uu influence ku yeesho nufuud influence-kiisa uu ku sameeyo sidoo uu sameeyaa influence-kiisa waa qaaradda Afrika waxa awalga gaari jiray afar qolo banka adduunka IMF-ta sanduuqa lacagta adduunka Mareykanka iyo midowga reer Yurub iyo wadannada Carabta shanta baa gaarisay wadannada Afrikaanka shantani marka carabta laga reebo afarta kale shuruud bay lahaayeen conditionay lahaayeen shuruudda ay lahaayeen waxa kamid ahayd ilaalinta dimuqraadiyadda afka baa ka dhahdaan xuquuqda bini aadanka lacagta meesha martoo la ogaado lacag laguma keenayo project baa lagu keeni wax aynkaas ahayd isagu marka muxuu sameeyay wixii oo dhan u baabiyay waxba kama jiraan lacagtii waa tan qaata laakiin lacagta waa soo celinaysiin goor baa soo celinaysiin 10 sano gudaheeda 5 sano gudaheeda hadaa soo celi weydiina sida boorka amba dikada ka dhacday Sri Lanka wuxuu la wareegay 99 sano oo soo socota sidaas oo kaleeto Kenya way cabsi baa jirta waa la qoray Kenya waxay cabsi badan ka jirtaa in la wareego meelo kamida dikadaheega Djibouti-na waa la qorayaa waa la wareegi doonaa waa labo saddex istiraatiijiyadda maxay tahay shiinuhu inuu sameeyo suuq isaga u gaara oo lagu la tartamin Afrika wuxuu helay suuq lagu la tartamin labo wuxuu ka saaray wadanadii Faransiisku dahabku qaadanayay maasku qaadanayay maartay wax kasto dhaqaalu qaadanayay laakiin wuxuu ku qaadanayay tuugnimo si kala isagu waxa uu leeyahay uu imanaya uu dharginaya halkaas uu ku ridqaya halka uu ka sameeynaya warshadii halka uu ku laaqaya suuq aduu kugu soo celinaya ka ibinaya yurub ma tagayso sidii bari hore halkan baa wuxuu lagu sameeynaya iminka meelaha Djibouti la xiray oo dhan waxa ka dhacay gudaheega qofna ma garan karayo ciyaar yar oo shaqaalaha waa la qoro reer Djibouti oo $1,000 lagu qoray oo la maawelinayo laakiin waxa meesha ka dhacaya qof ogaan kareey ma jiro baabuura lagu sameyn doona maxaa lagu sameyn waxba kama jiraan dahabka Djibouti laga sheegay ee noorkana yaala siidkana yaala waa loo soo dhacay wararka waa la qoraa marka ninkani meeshan waxbuu ku ridqi doona wuxuu ku ridqayna ninna ogaani kari maayo arinta kale wuxuu rabaa inuu u diyaariyo isku diyaariyo kadib markuu Mareykanku ka soo dhaadhaco quwadda koobaad uu yahay uu isagu quwadda koobaad noqdo dadkii shacabka u tumi lahaa inuu sii samaysto yaa loogu talagalay marka maxay leeyihiin Mareykanku wuxuu diyaariyay waxaan jeedaa shiinuhu 1,000 ilaa 2,500 oo shirkadood oo loogu talagalay Afrika inay ka shaqeeyaan maxaa kamid ah waxaa kamid ah 25 shirkadood oo Djibouti iyo Ethiopia loogu talagalay 25 shirkadood waxa uu sugayaa bal 2025 inuu ka helo qaaradda Afrika 440 milyaar oo dollar oo Mareykan inuu ka helo geeska Afrika hadda ila socda oo ay Djibouti ugu horeyso Ethiopia ku jirto 8 milyaar oo dollar dadkiina gaajada haysa meesha waxa laga heli doonaa waddankan fadhino iyo Ethiopia gaajada hayso 8 milyaar oo dollar 2025 waa gacanta way dhowdahay waa 2019 waxaan joognaa 6 sano kadib iyo lacagta helayaan shiinuhu
maqaal baa jira maarata article baa jira uu qoray nin Zambia ka noqday president Michael Sata dhacdo wuxuu yiri ninkaasi wuxuu ku qoray journaalka ama magaziinka ka soo baxay jaamacadda weyn ee Mareykanka Harvard 2007 wuxuu yiri Europe hadday noo guumeysatay si aan direct iyo cilmiya waxaa noo yimid Chinaha oo noo guumeysanaya sidaas ka xun sida ay noo guumeysatay Europe sidaas ka xun yaa imanaya oo ka faa'iideysanaya baahidayada oo ka faa'iideysanaya dictatorada haysta ka faa'iideysanaya okay ikhwani fillah walaalayaal waxaan meeshan Djibouti ka dhacay waxa weeyaan saddex arrimood oo u baahan saddexduba inaad tallaabo laga qaado waa haddaad nooshihiin reer Djibouti haddaad damiir leedihiin weeye haddaad bini aadan tihiin weeye haddaad Allah aad aaminsan tihiin weeye hadduu Nabi Muhammad nabigiina yahay weeye haddaad karaamo leedihiin weeye haddaad tihiin dad bini aadan oo nool baan saabaan ila hadlayaa saddex Djibouti waa in laga badbaadiyo China waa in laga badbaadiyo waan karnaa muxuu sameeyay Mahathir 23 milyan oo dollar buuri ma bixin karno waan tuuray ma sameyn karayo mana aqbalayno inaan noqono wadan la qaato annagoo saa u daawanayna boorkeena dikadeena la qaato maaragtay Djibouti Telecom maxaa ka haysanaa la qaato eededega la qaato wax yaran leenahay waxba aan hayn la qaato oo hadeeto uu nin China adul fadhiisto eededega uu jaamac ali gele bedilo uu Quraankeena oo wallahi Quraanka waa noo fiicnaa anagoo dhan korno China uu fiican yahay Quraanka ma helaba oo telefoonadii buu naga raqiisiyaba oo biyihiiba hadeeto wada helaaba waxaan leenahay mala yacniga ayuu gacanta ku dhigi doonaa waa inaan taa ku xorowno arinta labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan waa inaan ka xorowno ekiibkan kooxdan yar ee calooshool u shaqaystayaasha bini aadanimo aan lahayn ee guryaha dhisaya siite hebel bas waxa ka fikiraya ee ka fikiraya inay lacagaystaan ala dadkii oo gaajoonaya oo bini aadanimo ka tagay oo ku tartamaya lacag buugaan baa laga soo saaray ragga adduunka ugu lacag badan maanta Ismaaciil Umar ku jira okay si fiican buu yeelay ayaantu lacagta u diray 600 milyan la 800 kun oo dollar ma jiro 800 kun oo dollar maartay beledweyn walaalahayaga weeyaan Harmuus lacagta la ka soo saar 30 milyan 40 milyan waxba kuma adiga waxa ku tahay faran ku soo sicibka ku soo siida ila waad ka qaaday soo celiyoon okay hada huwa arintaas muhiim inaan nidaamkan ku xorowno haddaan nidaamkan uu sii joogo kaarisadan maaha kuwa soo socda ka soo socda yaa ka darnan doona arinta saddexaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan reer Djibouti ku xorooba mucaaradka beenaalaha mucaarad ku Ismaaciil Umar oo bila barnaamij mucaarad aan muuqan oon jirin halkan waan ka salaamaya Cabdiraxmaan Teegiis oo biyo socda waan salaamayna koofiyad baan leenahay kuwa kala aaway halkay joogtiin ayna antum warun waan liidiyay nolosha laakiin ayna antum waxa lagu diiday inaad dadka dhex socotid inaad dadka dhex joogsatid كيف سلوه جديد كريا مركها وحويان ومعارض كنا هلا جحر إيه محاك داعي لبنان محاك داعي معارض يا محافظة شعب كوكو حروبي على مدي حزب الله على مدي مارتي كي كلا محارضة رئيس الوزراء على مدي مارتي مدحوناشيا كريستان كها كل ولد دادي على كل لبنان بلا سرقة هذه ضل يردوا واحد هذين ارحلوا جميعا دمانتين صعدة ندافة ديجاش قفنا مرة بنو محاربتين أنك كأننا كهربنا بس عادين الجيري بحيلين شعب كطريقة جوجا وحيليهن لا نريد معارضة ولا نريد محافظين ما ضنوا فيلين كنا يسلع يارسين مارتي كيف بصدق يجيرك مرة بنو لا نريد إن نقول ضد أنك جاجنا دي شيء أنك دمر هنا إن نقدر شقيستين لا نريد أنك مركز وادة سياسة قال لي وحمود إن رمش شقيان قتك كاركود وين يعني بس وين يعني اللي باحها حبسك أنك هم باتكني وهي كانت دليل جوجين أنكم ورقتين لقى قاضي أنكم بدل العذابي أين هم الآن والإله إنك بقى مركز رير جيبوتيو صدح لابا كبه حروبه ما عاد عندك حدودين عبر عير حقي ندونتا دلكينو نيكو داونا يوري لبدن استعمار إن هايستنا ولا ليال كحروبه استعمار كدادو وان عبسنايا ما حق عبسنايسا مشارك على يجويني ومشار بايسدا شن بقول ضربة قاتايو حكم مسؤول سكرتي عن قصب عنتاي مشار بايسدا يلبو waxaan ka cabsoonay jaadka weeyaan jaad baan cunayaa nin jaad cunay waxa ma qaban karayo mijihi baan wada yaraaday ilkii baan wada madoobaaday
نولشي بان كدحني وان كبخني نولشي اين نحن الان هجين جوجنا في التاريخ اخواني في الله كان كحرونه markaas aniga waxa ila tahay ikhwaani fillah walaalayaal jiriyada Riyadh ee Sacuudiga ka soo baxda waxay faafisay maqaal ay leedahay waxay warasatay rag badan warshiinuhu muxuu inii qabanayaa balad wasiirkeena arrimaha dibadda ka mid ah dadkii hadlay wuxuu yiri carabtuna wax way noo qaban weyday gaaladuna wax way noo qaban shiinuhu ilaahay noo keenay way ku qorada jiriyada Riyadh okay waxaan la yaabay waxa weeyaan nin diblomaasi oo 20 sano min safiir ilaa soo noqday wasiir arrimaha dibadda intaas oo laastar gudiga ku soo ahaa inuu waxa ku hadlo oo dhahdo gaaladuna waxay noo qabeen carabtu waxay noo qaban weydeen waa xaqiiqo weeyaan see wax lagu qaban ma miskiin baa tahay wadanku uu buuxaa wadanku meel istiraatiiji ku yaala limaada adduunka waxa lagu shaqeeyaa arbax tarbax waa ganiya marka jaynuhu ma aha ganiya isaga najaxaya adigana lacag buu ku siinaya afartiina qof lacagta kulanaysa ininku milyoneeraad noqonaysiin laakiin wadanku qaadanaya waxaad la mid tihiin odayaashii baadiye ahaa ee 150 sano ka hor isticmaar ku yimiday oo timirta iyo bariiska u keenay oo dhulkana ka qaatay ininkoo nool qarnigii 21aad jaamicada ka soo baxo master haysta doctora haysta yaa waxaad fahmi kari laadiin oo wadankiina China gacanta ka rideen oo ku tartamaysiin inaad waliba lacag yeelataan oo lacagta jeynuhuna siyaad lacag ku yeelataan oo waliba isdiriraysiin madaxweynaha islaantiisu lacagta isku haystaan ciyaalkiisa madaxweynuhu lacagta isku haystaan maxaan ku raahdaa khalad ba eg shicib dhan lagu dul sameeyo guddi la dhahdo guddiga shaqo qorka oo ajiib oo iyaga kooban waa guddi wada madaxtooyada jooga oo ayo waa xasan madoobe waa secretary hadii la qorayo shaqaale isaga soo eegaya doose shidan noqon waa China laba waa iyaga kale laga waa inankii saad madaxweynuhu waa nagiib ka saddexaadi waayo waa maxamed waa secretary generaalkii maxaan ku raahdaa presidentka kale waa secretary generaalkii presidentka bas wasiirka umma dibadda ka yimid arrimaha shaqada inta baa isla soo eegaysa wasiiradii waa shaqo markii hore ma hayn imikana bila shaqa laga sii dhigay qofka la magacaabayo iyo ka soo diraasinaya midna dhaka secretary ka diraasinaya mid wuxuu ka diraasinaya dhaka kaleeto ma laga jecel yahay aqalka mise lagama jeclo ya akhi way jirtaa gudiyada caynkaas ya China hay ka jiraan Mareykanka xitaa way ka jiraan laakiin gudigaasi muxuu qabtaa gudigaasi wuxuu qabtaa qofka moraalkiisu eega qofku ma nool yahay moraal ahaan mentality ahaan ma caafimaad qaba social ahaan muxuu sameeyaa baararka muu tagaa sirta dawladda muu bixinayaa muu tuntaa naaga muu raacaa waxa muu sameeyaa khamri muu cabaa ma sakhraan baa waxaas la eega ilaa wadada sakhrada ku badan marka qofka waxa ka baxa iyo meelaha halista loo dhiba ee ma aha secretary general noqonaya educationka in la yiraahdo soo eega muxuu laga soo eegi waa la yaqaan macallimiinta noqonaya يعني عقليتنا ودنكي مسكحيه ولا يبي خلاص هذا waxaan rabnaa ikhwaani fillah si aan waxaan uga hadallo waxa weeyaan mas'uuliyadda dalkeenu waxay saaran tahay wa annaka waa reer Djibouti weeyaan reer Djibouti laba kala doorta dal dad dhalinyaro badan oo nidaamka waxbaan difaacina Yurub iyo ma waxaasi war dalkani ma wareejina mise ma wareejino qofka wadanka difaaca waxa la oranayaa wadanka ma dhalan ba shalay uu yimiday عبد الرحمن تيجي مرة بيبقى رجسنا له وضع كشري تولو يمدي ده الشري هو يمدي ما حاجة شري يمدي جيبوشيا ما أنا كنا واحد جوا شخصنا جيبوش كنا ديما نقضي إيش ما حاجة إلا جيبوشيا ما هو يا جيبوشيا أنا ما هو يمدي وضع وقطع شام الله ياي لكن هذا الله هاي هو يمدي بقى إيش فرقه حسن الموضوع ما يمن إيش عكم بدلا إلياس ده ولا دربك بدلا يوسف ده ولا دربك بدلا إسماعيل ما قال دربك بدلا سعد ميلون حارس ايش عكم بدلا زكريا كم بدلا سومالي لان ما حاكو هذا ما وضعون ده كلهم هاي كيمادين لماذا قف مركم معارض هذه وضعكم بدلا ما كريم بورك حكومه او بكر سومالي لان بدلا هذا وضع ما دبانيسو واسن قانا قف جيبوتي كل شاير با لكن مركو قف معارض جيبوتي بدلا انت جيبوتي بدلا ضاف جيبوتي بدلا عبد الرحمن بن جيبوتي بدلا عبد الرحمن بن جيبوتي بدلا عبد الرحمن برخد جيبوتك أمتك وبابيريا والمغرب من دوتو واسيد النبي موسى لقيلون والنبي موسى وتكو فسادين يا الله قبته فرعون بايدي قف كم مركز اسكي عينين كري ويدين شخصية ضعيفة بيرسونال تيجا اتاك بيرسونال وحن كهذا لان كهذا حقيقة ما تايم يسمعها استستيق المجرى مجرى wax cilmiya keen waa kan cilmiga keenay war hal ma haysidee wasaytarada gabadhi maartay ya xilka wareeji hadda xilka wareejina shicibka reer Djibouti hal ma hay xilka soo wareejiya
waad mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.